بسم الله الرحمن الرحيم وبنسنا على أمور الدنيا والدين مركو إله بمحمد سبحانه وتعالى مركو لبعض أتعيد لما أبال مرنين لكن وحويا وحلي هذا كم عنت الأقالة محلقة ودوضاها حوسي كلاشق يسو هيا دم فينجيل هذا ومشروع عادو سوى السعودية هو أكو صوب بيران سيدة حد دقمي بالقبل لي سيلا عيو يلا سعانوت أيان كسوق قريب قلي أنا وانا مك مدة كويس كده وتمان سنة ببربري لحيد بربري كنا من فورم قاعد لحيد مركا وده كسوق قريب قلي لعاتونا لعاق هر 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 دعوي أنا لو ترى قلي إن لو قبل هابو دقالها كل أنت دقالها محلقة مركا أساسة هذا ما هنا بعمر ما هنا أبشكر مدوين كودن بيسي ولبنان تيميسانية دلوقتي كوني كوبي لبعتك هيصاب حدي بره بلشده واحد دحروري كب لوجو تلاقي لي دو ذا هوسة بلارين تان نقور بحسيدة دو عرق تاني دكو خاطر مر وبوها كهلا دهان فهمك يا قنطة واحد كهلا يا من قرنين يا إم بدن كهلا لو برد برا هل كودي كسورك تا كسوق عطا إن حتى إنه ساعة دو قلنا أرتكمها وحويان دق مكة استا أو قرن كانوا ليه هاي oo waliba degmooyinka aad ahay xarun degmo kasta waxa leedahay kasta kastankaasi si siman baa waxay ugu leeyihiin degmooyinku 10% caasimada kule ergaaba kule laascaanadba kule boorama kule tani walba heshiis waxa u dhiiqdoon uu weeyaan horta mushkilada meesha taala cid loo kala sadburiyay haba yaraatee ma jirto marka dadku wax isku khaldaan kabka iyo 10% ka kastanka laga helo marka kastamada matalan gabiilayo kale iyo barbareeyo kale iyo hadii de ay iyaga ay deenaasweyn u noqoto ee u dhiiqday de ma ahayn lagu xajimeeyo maaha waay wax gaar lagu sameeyay may jirin ilaaha raxmaanka subxaana wa tacaala meel walba u sameeyay qaab nololeed haddana ana ceer gaabo muxuu faax uga baxaa iyo maxaan ku dhaadaa maydu uga baxaa anahana oo uga bixi waayey bal gubado naano ama uga bixi waayey hargeysa uga bixi waayey waa ayaan darada taalo weey marka hadda fahamku waxa weeyaan degmooyinka eeda oo dhan dhamaan waxay helaan 10% mid kasta wax kasta ka helaa sharigaana u dhigaya kabkana degmada barbara ugu hooseysa waxa kab qaata dhaqaalahayguna 160 naga soo galaa degma waxaan soo galaa kastan naga soo galaa marka haddeen ku doonan inaano caasimada Soomaaliland hargeysa haddii maxay ugu noolaadeen 1,200,000 oo kun oo qof maxay ugu noolaadeen waa su'aal aan jawaabteeda aan sax ahayn marka waxa weeyaan waxaan ku soo warrinayaa uun waxaan arkay xisbiga wadan iyo ka hadlayay waliba nin aad aan u ixtiraamo aan aad u jeclahay uu ka hadlayay laakiin saddex nabar un buu sameeyey waxaa umugu korin ummadda nabarka koowaad xisbiga wadani buu ku dhuftay oo isaga dakhrayo wuxuu tusay dadka reerka gobolka saaxil ka soo jeeda ee xisbiga wadani taageersanay inaanay mustaqbalkoodu madow kaga jiro haddii ay fadhacdo inuu guuleysto waxaanu cadeynayaa in gobolka saaxil laga adkaado xisbiga wadani oo waana wax rajayn oo limbo cadeynaya marka nabar buu ku dhuftay xisbigoodii oo Soomaaliland buu isbeddel la rabaa Soomaaliland ayuu isbeddel la rabaa oo doonaya inuu madaxweyne ka noqdo Cabdiraxmaan Cirro oo isagu u yahay taageero u yahay marka horta wuxuu lumiyey baa taageerada xisbiga uu ku lahaa gobolka saaxil buu lumiyo nabar buu isku dhuftay mar labaadna nabar buu ku dhuftayoo dee waxaanu garanayn buu kaba hadlayba waxaanu garanayn wax wey waxaad ka hadlaysaa wayna naqdaan wax aqoon ku saleysan ahaadaan haddii maanta qaadka gabiile maraa uu wareego bali gubadle ama uu wareego maxaan ku dhahdaa salaxley ma wax loodhanaya maxay salaxley qaadka ugu wareegay baa loodhanaya lama odhanaya de kasta ka salaxley wuxuu qaadkaas u soo saaro oo ka helaan ama xoolo badan ka soo galo ayuu bay helayaa reer salaxley ayaa iskale markaan halkan aqoontaru ka sheegayo waa wax feera oo ay dowladaha hoose ee dalka oo dhani ay ka siman yihiin oo kastamada ku yaala dalka oo dhani mid geesaaba 10% kiisa ayuu ka qaataa halkaana aqoon darru ka muujiyey oo nabar buu wuxuu ku dhuftay sharciguma nabar ku dhuftay oo sharciguma meel uga dhacay.
مرسد هادنا دي وحسمي حاتيمين يسكو دربو كانو وحويان انو دقمنا برنامج سوكا كاهي وحنوي مهل مليون شمبا قولو كنو دولار بانوي ميسانية دي هدي ما انت لما تشيرانا يو لبي تومين لغو ما تشيرانا يو وحنو لان نحن نغم معنا ما نوما سمين سو شمبا قولو مليون هدي ميسانية دي بربرنا غطو من هين كوكو كان عايو حانا يكوا كبادن دوني يا سي مغالا دي يا دادك يا اسو هرمارا اي هرمارو سمايان ونوشو دي سيبتشو مركا حويان مركي هوري هوسي سي بربري عدد مي ماجين لكن قوشة ولا لعلوية قوشة انت بدن بن آدمكو قوشة ولا لعل عاشوراها برقة بقول كيبا محانكو عشان يصدر يا نغا سوكرا او دادك مركا ورا عاشورا برقة مغالسن بقول كيبا شيء لحنا عاشورا بدن نغا سوكرا والكسكا نغا سوكرا sida ugu dhan leeyahay dadka reer berbera inagu ma nihiin kuwa dadka ka makhruuqaya inagu ma nihiin dadka xun laakiin waxaad ogaataan baliga codka ka doonaya ee britta doonaya inuu ka dhax ololeeyo oo britta doonaya inuu wax ku yiraahdo markuu maanta sidan ku leeyahay hadduu ay dhacdo seebuu ku maamulay.